horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, helidda biyaha ayaa si ballaaran kaga soconayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan deegaanada miyiga ah ee dowlad goboleedkaasi. Bulshada deegaanada miyiga ah ee Galmudug ayaa isku howlay wax ka qabashada baahiyaha ka jira miyiga Galmudug, iyagoo meesha aysan ka marnayn hay-adaha dowladda. Deegaanka Hidlaale oo ka mid ah deegaanada dadweynuhu ay midbada u aaseen ayaa dhowaan waxaa laga dhammaystiray xarun caafimaad iyo xarun waxbarasho si bulshada halkaasi ku dhaqan ay u helaan adeegyada caafimaad ee fudud iyo waxbarashada aasaasiga ah. Qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyarada u taagan qabashada hawshan ayaa warbaahinta ugu warbixiyay: dadka maanta MCH-kan lagu furayo qaybo ka miduna ay yihiin dadkii iskuulkii ka soo aflaxay geedka hoostiisa. Marka arintaas waxay tahay arrin mudnaanteeda leh oo dadka deegaanku ay ku baraarugsanaayeen xilli dheer inay waxna bartaan, isku tiirsanaadaan, waxna qabsadaan. Ilaah baa mahad iska leh, hay-addaas baa hadda bilowday doonaysa inay ku shaqayso oo doonaysa inay maarta meeshaanu meel noqoto horumar leh. Waxaa meel hormariya dadka meesha u dhashay oo danta tooda ayaa ka shaqeeya. Horta sidaas baan u sheegaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, meeshaan waddadii waxay noqotay bacaad, reer Higlaalo waa ismaqlaynaa. Waxaa la rabaa waddadan inaad samaysataan. Anoo ku hadlaya ururka dhalinyarada Damqasho magaceeda, ahna madaxa caafimaadka, waxaan soo dhoweyneynaa, oon baraarujineynaa, oon dhibirgelineynaa jaaniska ay siiday hay-adda CDI X Tawfiiq deegaanka Higlaale. Aadaa uga mahad celineynaa. Waxaan rajeyneynaa inaan ka faa'iidaysano oo dadka reer Higlaale ay ka faa'iidaystaan oo dadka reer Higlaale jaaniskan jaaniska ku xiga sida ay u dadaaleen. Sahre Wadan, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.